قاده نمنك أبابلو يجا هدلي طلابة قاد صاحر حرب محكمة صوصار وقضب أجوين حسن الشيخ محمود ميسك أسارا مدلو قضب بدا هرت قضب بدا حسن ميسك أساري أما شركة محو كل ما عندنا إلهي بأك قيبك وحيد دعدون ألا أك لكن أنجو مركان سياسة أن جرجوري كورنيل جيل قد كان وجوده كشيس نبى الله ما جاري دونا كورنيل جيل سودو استوريا معاكو داري لاي ما فشل أنتي وأول قال كي ما فشل ما التليفون كده دكت ساراي يعني بعد نبض دجال كي لجليه دولة ميلان متجبي سي سلا يقانو دم الجديد ما كنت جبين صعب عبد من ما يمكشا سفي عم بالغو مغلا كورنيل جيل adigii iyo daawadayaasha barnaamijka aad baan idin salaamayaa salaanka dib aan holgalkii konfur galbeed way ku jabeen laakiin faano la wali fara kama qodna runta hadaan la cadeynin been baa la isu sheegayaa caawadan waxay magacaabeen nin la yiraahdo axmed ibraahim axmed aadan wax noocaas ay u magacaabeen oday waayeel ah ay ku yiraahdeen taliyaha ciidanka badbaado qaran ayaa tahay wax noocaas kuwaan arlaadii la yiraahdo soo dhigeen arkay horta hal shay CC geelkii lagu geel lagu qalanay CC iyo waan kugu soo daadaheena farmaajo waan kugu soo daadaheena horta taas oo kala ma noqonaysatan jahiima salkeeda lagu biyaacmi doonaa dadka oo dhan waa la isku adduunyi aakhira beeli doonaa laakiin hal shay ayaa muhiim ah koonfur galbeed inay ogaato shaygaasi oo ah nimankan mansuuniyadda xamar noo fadhiya qolooyinkan ilmuneydka ah dad iyo duunyaba la diriraya lacag fara badan ayay adeegsan doonaan yeelkadeeda salaad waqtigeeda la dukan doonaa ninkii xaniin yahay geeri diyaar u ah ama rabo inuu koonfur galbeed la dagaalamo wadadan dheer 250 kilomitir xamar ka soo baxdo afgooye soo aado baydhabo soo aado ha soo aado ha soo maro ciidan ha soo kaxaysto baydhabo afaafkeeda ha soo galo ninkii maxaan ku yiraahdaa nabad rabana asagoo hoggaansan baati ka jilaa badan barafka ka qabo badan ha soo raaco dayaarad baydhabo ha ku soo dego maxaan ula jeedaa haddaan kala bayaaniyo ninkii nabad raba dayaarad ha soo raaco ninkii colaad rabana ciidan ha soo kaxaysto wadada balcad ha soo maro wadadan afgooye ilaa iyo baydhabo soo aad 250 kilomitir farkeeti waa nin raxaween ah shariif waa nin raxaween ah laakiin marka ay timaado baydhabo 2,200,000 qofood ayaa ku nool 800 oo kamid ay yihiin dadkii soo barakacay waxay rabeen in ay shaqaaqa meesha ay ka dhacdo iskoolaadkii la xero dukaamadii la xero ganacsigu uu istaago 800 qofood soo barakacay inay sii carraan mar labaad marka ay sii farxadaana ay sii farxadaana shabaab uu madaxa ka gooyo taas ayay doonayeen kadibna nimankan xalana noo fadhiyo la yiraahdo ninkaasi waqtigiisa wuu dhammaaday maantana dadkii soo barakacay oo shabaab ka soo barakacay ayuu sii barakicinayaa ninka hala qabto chapter 7 waxa la yiraahdo UN-ka uu isticmaalo laakiin madaxtooyada soomaaliya ayada ka inay shaqsiyadeedana soo isticmaasho lafta garan lagu camcamiyo madaxa dhulka maxaan ku yiraahdaa madaxa dhulka loogu dhufto qorshahooda kaasuu ahaa laakiin lafta garan wuu ka horeeyaa wuu ka dambeeyaa lafta garaar markuu soconayo fiiriye ninkaas jabhad waaye socodkiisa fiiriye socod dhammaystiran maah waa nin soo baha loobay soo gubtay anagii gadaasha ama aabahaygoo lamid ahay maanta ade maxaa ku yiraahdaa dumla ka weyneen anagii maanta nimankan qolooyinkan amaansiyoonada xamar noo fadhiyo kusoo dhex kornay kusoo dhex toobar qaadanay maxaakiimtii aan naqaano qabiil qabiil iyo qoys qoys u kala naqaano kooda dagaalama iyo kooda arsaaqda asagoon geeri dayaar u ahayn arsaaq doonayo wax xalaal aanan ahayn oo dadka maxaan ku yiraahdaa uu ka qaata ama deegaan uunan lahayn uu iska sheegda 24 ka saac haddaan u soo laabto marka howlgalkii baydhabo ka dhacay weli ninkii Shariif Xasan ahaa wuxuu taagan yahay waad maqlaysay hadalkiisa waa laga maarmay in waqti la kororsado ama lug baan ku soo geli doonaa ayuu yiri ama maxaan ku yiraahdaa diyaaradan ku imaan doona baydhabo waan imaan doonaa xog aniga aan haya ayaa muujinaysa in la rabo ciidan haram cad iyo gorgor ah in baydhabo lagu soo dejiyo wafdi dowladda ay soo diri doonto meesha uu yimaado haddii shirkan hadda xamar laysugu imaanayo lagu soo kala kaco
oo maxaan ku yiraahday in lafta gareen ay dhabarkiisa soo aadiyaan asaga iyo xasan maamul goboleedyan haduu garab ka waayo in uu soo noqono baydhow ku soo noqonaya laakiin saas ugu ma heeri doonaan in odayaal iyo nabad iyo sulh ayagoo ku soo dul ganbanaya ayay lafta gareen dhabarka ka jabin doonaan filim noocaas ay raadinayaan laakiin uma suurtoobi doonto ilaahayna ma dhihin marka halkan waxaan rabaa inaan waxa ugu diro ninka la yiraahdo Shariif Xasan iyo adeerkayga iyo Maxamed Farkeeto Farkeeto waxaan ku leeyahay magaalada Baydhabo ma ahan marfash iyo maqaayad ay mooryaan iimaansooniyad u soo qayl doonato badbaado qaran habiyo dhan ayaa isku baheystay inta siyaasiyiintooda ah shacabkooda aniga waxba kama sheegi maayo shacabku waa dad walaal ah meel shacabku wada joogaan farmaajana kuma bixin waxa la yiraahdo mansuuniyad iyo badbaado qaran ee doorasho ku baxay ninka la yiraahdana Cabdicasiis Xasan lafta gareenna ama doorasho ku bixi doonaa ama maamul goboleedkii waqti ku darsado ayuu la mid yahay uu ku darsan doonaa Shariif Xasanna waxaan leeyahay amba adiga soo bax ama walaalkaaga soo dirso ama wiilkaaga soo dirso xabada magaca ma taqaana hadba meeshii la aadiyo ayay leefataa koonfur galbeedna ma noqonayso yantaar iyo jaroona isku dhacay laysaan iyo harina isku dhacay hadama iyo waxaa isku dhacay eelaya isku dhacay bagadi iyo galadiya isku dhacay now taasi haddaad idinku soo wadaan laysaan baa ina xukumaysaa laysaan aan wakiilka anaga aan ka dhigaynaa waxaan laysaan waa digli mirifle waa dad aan digli mirifle ka mid ah beesha raxweyn ah territorial and digli mirifle territorial land meesha la yiraahdo ay ku dhasheen ay ka soo jeedaan haddayna hogaamiyaanna waa dadaaleen telefoon ku dhowo Corneille ku soo hadday anagana hogaamiyaan laysaanna waa dad digli mirifle u dhashay laakiin anaga dhexdeenii ninta isagu kaayay dhibimaydaan ma ogolin Xasan Sheekh haddii uu goonayo cadaalad ha ka soo bilaabo magaalada Jowhar Kismaayo ha tago 15 sano ayaa meesha qof jooga madowna ha tago ilmo adeeradii saaxiibkii ayaa jooga ilmo adeeradii waxaan u jeedaa Cali Kumbi Qorqor saaxiibkiina waa xal madowe maalinta uu lahaa 2019kii Baydhabo markuu tagay wuxuu yiri beesha caalamka ha joojiso wax transparency la yiraahdo accountability wax la yiraahdo dowladda aan ma samaynin asagoo dafiraayo farmaajo deen cafin kama shaqeynin waa been waxaasi hay-ad lacagaha adduunka ha ka waantoodo soomaaliya yaan deen laga cafinin asagoo mucaaradnimo ka raadinayo ayuu maxaan ku yiraahdaa uu Kismaayo tagay axmadoobana caano boor ayuu isku shuwaayey dayaar ayuu u ahaa xasanow aayad adigu kugu soo noqon doonto waidaa qiila lahu marka lagu yiraahdo laa tufsiduha fasahaadinina laa tufsidu fi lardi caradlaha sfaa fasahaadinina qaaluu waxay leeyihiin innamaa naxnu muslixuun anagu waxaanahay kuwii war wanaagsan haddaan been sheegaayo maalintii jimcaha lasoo dhaafay masjidkii madaxtooyada ayuu ka hadlay asagoo xilligaa sheegaayo musuq maasuq halaga waantoobo anagoo aan ognahay in tanzaniyana guryo uu ku leeyahay turkiyan guryo uu ku leeyahay hantidii dowladda asaga iyo walaalkii ay kala qaybsadeen haddeertaana xaqsiinta ciidanka dowladda federaalka soomaaliya amba maxaan ku yiraahdaa saadsiinta ciidanka dowladda federaalka soomaaliya walaalkiisa ayaa haddeertaan qaatay dhowr cisho ka hor marka nin masaajid dhexdii ka dhahadlaayo musuq maasuqna sheegayo walaalkiina hantida boobayo ayaa wuxuu rabaa cajaad mansuuniyad ay soo abaabuleen Shariif Xasan iyo Farkeeto lagu soo lifaaqay inay Baydhabo ka shaqeyso adeer shaar baad noo soo xirtay shaarka anagu waan xiran karnaa xabadna magaca ma taqaana hadda meeshii la aadiyo ayay leefataa koonfur galbeed way iska difaaci doontaa mansuuniyad soo shaqo tagtay Corneille Gelle su'aal haddaan ku weydiiyo oo kama dambaysa daqiiqado kooban adoo telefoonka aad ugu dhawaanaya su'aashaan ku weydiinayo waxay tahay maxaa ku gooni noqday state-ka Mainland oo kaliya oo state-yada kale qaar baa ku darsaday oo aan looga hadlaynin sidee baa state-kan Mainland loo rabaa in macnihii jagooyinkiisii la qaato Shariif Xasan waxaan ognahay inuu 149 xildhibaan uu ka dhigay dastuurkana uu qoraayay 95 xildhibaan Mainland macnihii waay dadkan maxay u dhiilayeen daaroodka Puntland oo aan darisnahay kuraasaan ka rabnaa maxay u dhiilayeen maxay mar walba digli mirifle ay u leeyihiin kuraastoodaan rabnaa madaxweyne ku xigeenaan rabnaa maxay u leeyihiin may maqashaa si fiican ku soco Soomaalidu waxay tiraahdaa xishmad horta way wanaagsan tahay laakiin
احترامك بدن حشمت بدن حشوتك بدن شرفت هذه قيمة هاي يري دامر مر قاركي احترامك بدن حشمت بدن حشوتك بدن شرفت هذه كرامة هذا أيه دونك كلي كوك جيتا أو أديك قيمة بيليو ما حلول جدا تاسي دكت كرر كافر قبل وحي هاي دت ولي قولنا نبض تشعل دكت سواد بيا سعاش نيكو ذي كهر مجرين دكت ما أنت بيرها كش شيء أنا بيرك كليه إن شاء الله هالشيء أنا مجوجي ويعني كده بيا أي سؤال